halkaanu joogna waxa weeyaan garhka waxa maanta aynu ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Cabdullaahi Abubakar Cismaan maareeyaha hay'adda wadooyinka Axmed Yuusuf Maxamed shaqaalaha agaasimo waaxidada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka madaxda kale ee maraysa waxaan wasiir halkan kaaga warbixinaynaa waa qaybta galbeed ee mashruuca waa saydkii gargumreed sida injineeradu ka warbixiyeenna waxa qabsoomay shaqo aad u wacan shaqada muddada la qabanayay waxa weeyaan muddo 3 bilood ah waxaanu in badan meeshan joogna waa saraar waa meel inta badan ay badan tahay baahiyaadkii makaaniyaadkii looga baahnaa halkan inay la wada helo waa meel aad arkaysaan oo saraaridee waa meeshii ugu adkayd ee laga shaqayn jiray waxaan aad iyo aad doonaya halkan inaan uga bogaadiyo shaqaalaha runtii habeen iyo maalin halka aynu joognay ka hawlgala ee aan waqti lahayn runtii oo aan aad iyo aad ugu bogaadinayo shaqada ay qabteen kaamamku waxa weeyaan 5 waxa weeyaan kaamkana waa kaamkii galbeed ee garhka waxaanu tageynaa karagsharkii la sameeyay iminkaan doonayna xirkiisa aanu sii mari doono waxa ku xiga kaamkii garhka oo isagana kanka ku sii xiga karagsharkii labaad waxa sidoo kale iyagana socda oo aynu tagi doonaa buundooyinkii oo runtii iyagana aynu doonaynay muddo badanba in la bilaabo hadeerna ay socdaan inta waxaan ku darayaa runtii shaqada halkan laga qabtay mudana wasiir iyo maareeye waa shaqo muddadii 3 bilood ee halkan laga shaqeynayay la qabtay waa arkaysaa maanta 10 kilomitir baa halkan ka diyaar garoobay ama daamurkii inoo saaran yahay olyadii final bay noo tahay waxaan joognaa magaalada la yiraahdo barkada Cali Xirsi waxaan weeyaga soo socda doonaynaa inaan u soo guurno magaalada xigto la yiraahdo barkada waxa sida chief engineer ku sheegay aan doonayaa inaan ku celiyo wadada intaan imanka wax gacan aan taabsiin inay tahay 20 kilomitir maanta waxa weeyaan waxaan anagu ku shaqeynaynaa maaha surface waxa weeyaan wax intu soo taabsiya waxaan doonaynaa in la arko aad iyo aad bal wixii aanu qabanay iyo waxa noo harsan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyana bogaadinayaa saxaafadda oo cod dheer halka aad arkayso codkayga ku tabinaysa meel kasta marka koowaad Ilaahay baa mahad subhanahu wa ta'ala oo ogolaaday maanta inaan bartan isugu nimaadno marka xigta waxaan mar labaad soo dhaweynaynaa halkan aynu joognaa waa garadag wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Cabdullaahi Abubakar Cismaan maareeyaha guud Axmed Yuusuf Maxamed oqaasha maayarka golaha deegaanka shaqaale weynaha saxaafadda ciidamada kala duwan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بعد السلام وسيركو سدو ماري سدو بين الله سعدان وقور بحين مين وحن ما تعود دير قارسيننا وحقبت كي وكالة هرملته ودوين كا مشروع وضع عرقاء وبرعو إن نلا أركو ومريو كنت وزير كي ماريو دسدو بين الله سعدان ما أنتوا نوي ما دينا مر والبا دقيقة بين الله سعدان ويقور مين وحن جمهورية الصومال dhammaan meel kasta ay joogan doonayna inaan gaarsiino baadii saxaafadana ku dhantahay inay arkaan wadada halkay marayso runtii iyo waxa aanu qabanay inta uu leeyahay halkan joognaa waa degmadii saddexaad ee gobolka Sanaag isku xidhantay ee laami yeelata waxay u jirtaa magaalada Ceergaabo 148 waa degmad doorashadii saddexaad ee gobolku yeesho waxaan aynu soo marray kaam hore waxa sidoo kale aan halkan aad doonaya inaan uga bogaadiyo dhammaan shaqaale weynaha mashruuca guud ahaanba gaar ahaan saydkan iminka joogo oo si xawliya shaqada halkay kaga beegan yihiin hal nin oo la tuuro aanu jirin aad bay runtii u leeyihiin mahadcelin gaar ah sida idinka warrameen waa yeelka iyo cuqaasha iyo dhammaan mas'uuliyiinta halkan horeeyay ka hadlay wadadu muddadii ay soconaysay waxay ka socotay ilaa 5 goobood waa karagsharro ay soo marnay qaar intoodii badnayd iyo goobaha saddexda ah ee ay ka socoto waxaana inoo harsan oo aan doonayaa in xagga dambe ka arki doonaa buundooyinkii oo iyaguna socda inaynu u tagno goobihii ay ka soconayeen cadceed oo kulusha ayada badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi